dibadda waa xogeyaha sayniska iyo tiknoolajiyada ee xisbiga mucaaradka wadani ayaa sheegay inuu taagan yahay jagada gudoomiyenimada ee xisbiga wadani marka la gaaro shirka golaha dhexe lagu dooranayo gudoomiyaha xisbigaasi munaasabadda lagu taageeray musharaxnimada siyaasi Ibrahim Daahir Dubad oo lagu qabtay magaalada Hargeysa waxa ka soo qayb galay xubno ka mid ah xisbiga mucaaradka wadani siyaasiyiin aqoonyahanno cuqaal wax garad haween iyo marti sharaf kale oo tiro badan intay munaasabadaas socotayna waxa laga jeediyay hadalo kala duwan oo intooda badan la xiriira hanka siyaasi Ibrahim Daahir Dubad iyagoo uga horeeyayna halkaas ka hadleen siyaasiyiin iyo xubno kala duwani halkan waxaan imika musharaxa xisbiga wadani ee gudoomiyaha cirre kadib ku shaacinaynaa Ibrahim Daahir Dubad inuu caawa idinku weydiisanayo taageeradiina inay idinkuna nagu taageertaan oo nagu garab gashaan sida aanu annaguba u garab taagannahay aanu ula soconno ilaa iyo maalinta ugu dambaysa haddii ilaahay nafti noo daayo oonu rajaynayna inaanu ku guulaysan doonno musharaxnimadaas gudoomiyenimadaas xisbiga mucaaradka ee wadani fariin baan halkan ugu dirayaa gudoomiye cirow haddii uu rajo ka qabo inuu madaxweyne u soo baxo waxbaynu kala iibsanaynaa xaaj aqoonyahankaasaanu wadanaa gudoomiyenimadu waa inay bannaanka taalaa bilaa gorgortan asalkamana asalkabana ciro cabdiraxmaan ciro ixtiraam badan buu aniga xaggii ka leeyay waa hadduu doonayo inuu dariiqa madaxweynaha maro waa inuu halkaa dhigaa gudoomiyenimadii ibraahim waxaa dhalay mujaahid weyn allaah yarxamu oo ku dhintay maalintii la weeraray maalintii faqashtu ay gubtay magaalada baligubadle ilaahay u naxariistay mujaahidka wuxuu ka mid ahaa dadkii difaacayay haweenka iyo maatada waxaan aaminsanahay maadaama ibraahim aabihii u dhintay madax bannaanida waddanka somalilan inuu ibraahimna inagu hogaamin doono in waddanka somalilan mustaqbalka la ictiraafo biidni illaahi ibraahim waa aqoonyahan wax ku bartay waddanka ingiriiska ka soo shaqeeyey waddamo fara badan imakana diyaar u ah inuu xooggiisa iyo caqligiisa iyo maalkiisaba uu ku horumariyo waddankeenna somalilan ee dihin runtii waxaynu ka wada dheregsanay maanta doorka dhallinyaradu ay kaga jirto bulshadeena maanta waxa wax beddelaa waa dhallinyaro adduunyada wadanadan eeshiyaanka ee la yidhaahdo eeshiya tigeriska waxa ay ku dadaaleen inay yacni bedelaan waxa weye inay waxgeliyaan dhallinyarada dhallinyaduna si ay ka bedel u samayso taa macnaheedu waxay tahay in maanta aynu yacni mansabyada sare ee ama hogaaminta dalka aynu ku aaminaa ama aynu u dhiibno dhallinyaro dhallinyaradu maanta waxa weeye waa hogaamiyeyaashii maanta dhinacooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani waxaanay tilmaameen waxay jirtay maanta in miidiyayaasha aad ay ugu badatay in xilkii ama kursigii loo ballan qaaday beesha arab in shaqsi lagu magacaabay laakiin waxaan idiin sheegayaa oo aan hadda idiin sheegayaa caddaynteedinaan idin hayaa kursigan in beesha arab la siiyey laakiin ilaa hadda aan shaqsi lagu shaacin shaqsina aan loogu dhawaaqin taasaan idiin sheegayaa aad iyo aad baanu annagu u soo dhaweynaynaa ka xisbi ahaan aad iyo aad baanu ugu hanweynahay inuu yahay qof hanan kara hawsha iyada ah waa nin aqoonteedii iyo cilmigeedii iyo caqligeediiba leh waa nin runtii wax weyn ay waddanka kaga jiraan waa nin ka soo jeeda dadkii halgankan lagu xoreeyey waddankan ee maanta aynu midhihiisii harsanayno dadkii uu dhiiggooda ku yimi waa nin ka soo jeeda runtii waxa aan marnaba shaki ku jirin inuu usoo guntaday wixii uu aabihii qoriga u qaatay iyo adeeradii ee ku dhinteen inuu qalin u qaato oo uu ku horumariyo isaguna aada waxaan u taageersannahay haddaanu nahay mas-uuliyiintii xisbiga annagu aanu nahay dadkii xisbiga wadani ku soo tabcan aanu nahay xaqsooroo jiray aanu reerkayga ka raacnay wadani maantana la ysugu yimiday wadani inuu ibraahim soo baxo
وقدم بينتنا سياسي إبراهيم داهر دبت أي عالكاسي كهالي وحانو تلمامي حانكا سياسة دولي يهي يسدوكو حبو يهي إنو تشكدن اكو صبحو إيساقو كهالي ينو حوري وحان عاوة أو أي بيشو تهي شانتي بيشي بيش أكتوبر سنتك اللبادكون يلحي يطبنك وحان جعالة هاي إذن كايتين عالكم فاندي ده إيو ومدى سومالي لان نبادة جعاو هل جلّاك إن إذن لو داو هنك أيها يدمع أيها أنك غبو هو جانك حسبك معارضك أودن وهمتي قاعد وحنا كبراري كذب مركي أن لا تشري تدك أيها markii aan la tashaday uqaasha salaadinta ganacsatada dhalinyarada iyo asxaabta siyaasadeed ee aan leeyahay ayaa waxa ay goostay in aan ka qayb qaadan karo in hoggaanka wadankeena aan ruuxaati la jecelada badan ka qabo ee Soomaaliland Ismaan Ahmed Ismaan telefishinka caalamiga Star magaalada Hargeysa